siinayaa qaraxii xanuunka badnaa ee 17 qof ay ku dhimatay ee shalay ka dhacay. waxaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. waxaan ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantay inuu ugooga dhayo. waxaan ilaahay uga baryayaa intii ay ka baxeen inuu sabir iyo iimaan ka siiyo iyaga iyo Soomaaliya oo dhan. waxaa marka hore ishayda soo jiibtay oo guddiga qabanqaabada ka saxaya, maadaama waxa laga hadlaya aqoon iyo qoraal iyo kordhin weliba luqadda soomaaliga aasaas u yahay. banaalka ugu weyn af ingiriisu ku qoran yahay halka. marka waxaan rajaynayaa inuu af soomaali ku barnaado marka dambe, maxaa yeelay kobcinta luqadda soomaaligu waa muhiim. waxaa sidoo kale ka maqan luqadda labaad ee dalka soomaaliya waa af carabiga, idan carabiga waa rumuley. intaas waa mulaaxadaadka aan arkay oo rajaynayo in lagu kobcin doono lagu darsanayo. waxaan marka ugu horreysa isagana si gaara usoo waraabayaa maxamed faarax oo runtii ah aqooniyahan qoraa u hadlay bulsho badan oo mudan in mar walba la xuso xuquuqdoodana la ilaaliyo. waxaan u sheegayaa xeerarka naafada iyo xuquuqdooda puntland golayaashooda. waxaan ka warnaa golaha xukuumadda iyo inta badan waa la ansixiyey, hadday wax ka dhaban yihiinna waan dabagelaynaa fulinteedan ilaah idankiis. waxaan amraynaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ee mar walba shaqada kula dhismayaasha publiga inay noqoto xeer la dhaqan geliyo. waxaan ognahay xeerar badan oo jira laakiin aan la dhaqan gelin. marka xeerkaasna aad baan u dardaarmayaa inuu noqdo xeer dhaqangelkiisu fiican yahay. waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala. hadday qoraayaashu helin dad ka akhrista, waxaan filayaa qoraalku ma sii horkaxeen. marka waxaa muuqanaysa akhrinta buugaagtu in ay aada u sii badanayso, walow adduunku dhan uu ka cabaadayo buugaagta hard book in la akhriyo oo ay bedeshay waxyaabahan elektroniga ah, laakiin in la dhiirigeliyo dadka buugaagta qoraya oo buugaagtana laga gato buugaagtana la qoro aaday muhiim ugu tahay haddaan rabno inaan socono. dabcan adduunka oo dhan, ummad kasta oo horumartay, ummad kastaoo meel tiigsantay, ummad kastaoo noloshooda wax ka bedeshay, waxay wax uga bedeleen waa aqoon. ummad kastoo quwad yeelatay, xataa hadday tahay mid military, waxaa daba socda aqoon iyo cilmi baaris. waxaad maalin walba arkaysaan waddamada waaweyn oo raba inay cududooda sii toojiyaan inay soo saarayaan hub cusub. waxaa soo saaray waa saintistayaal, waa aqoonyahan. marka aqoonta inay noo noqoto meesha xalka ugu dambeeya ee Soomaali garaadkeeda soo celin karta. laakiin haddana waxaan dareemayaa waxyaabaha nagu dhex jira badankooda iyo kala fogeynta naftarkeeda qayb ka mid a qoraayaasha iyo qarinleyda loo adeegsada oo waxa ay qoraan ayaa qayb ka mid ah kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliyeed uu dego. marka in wax la qoro oo qoraagu qoraa mas-uula noqdo iyadana waa dardaarmaya. waxaan soo dhaweynayaa inuu qoraalku uu noqdo qoraal mararka qaarkood naqdin leh ama criticizing ku samaynaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo meesha dalku u socdo, laakiin mar walba uusan ka tegin curfiga iyo ethiga wax qorinta oo ummadda uu ilaaliyo waxyaabaha qiyamka u ah oo la rabo in la dhowo. waxaan kobcinayaa ra'yiga iyo ra'yi kala duwanaanshaha, laakiin waxaan ilaalinaynaa shuruucda iyo dalka meesha uu socdo iyadana in la dhowo. waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dad fara badan oo maanta halka jooga oo dalka runtii soo maalgeliyey maalgelin aqooneed oo asalku waa taas, saldhiggu waa aqoonta. maanta aqoonyahan fara badan inay horteeda fadhiyaan oo qayb badan aan ka garanayo aad baan ugu faraxsanahay. waxaan rajaynayaa kulamada noocaana inay aada u bataan,
magaalooyinka aysan weli teginay soomaaliyeedna lagala shaqeeyo iyagana inay tagaan, maxaa yeelay qayb bay wax ka qaadan doonaan nabadda, qayb bay wax ka qaadan doontaa isdhexgalka, qayb bay wax ka qaadan doontaa ilbaxnimada. Ummaddu haddii ilbaxnimadeeda, ilbaxnimadu waa mid ogolaatay in la wada noolaado. Dhaqanka reer guuraagu waad ogtihiinoo waa jees-jees iyo beel-beel, in istaqaan baa meelooda ka jira. Nolosha casriga iyo magaalooyinku waxay keeneen dad kale aragti duwan inay wada noolaadaan. Hadday rabaan marka inay wada noolaadaan, waa inay xeerar iyo cusub la dhisaa oo la koromaya. Saasaa waxa loo yidhaahdaa dastuurka iyo xeerarka muhiimadda ay leeyihin wataas. Laakiin weli waxaa nagu jira dhaqankii reer guuraago, haddaan waxa qorno xataa kumucaamalkeeda nagu yiri. Marka waxaan rajaynaynaa wixii lagu heshiiyey in la qoro oo haddana lagu dhaqmo, taas iyadana aad baan u dardaarmaya. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysto book fairkan. Waxaan rajaynayaa muddada uu socdo oo nasiib wanaag kusoo beegantay toddobaadkii Puntland ay u dabaaldegaysay xilligii la aasaasay, inay qayb ka noqon doonto doodahaasi in la geliyo. War 20 sano Puntland maxaa u qabsoomay, maxaa ka khaldamay, maxaa u baahan in laga toosiyo, maxaa lagula talinayaa? Dadka aan intaas soo jeedinaya baa dadka reer Puntland. Waxaan rabaa dadka barnaanka ka fiirinaya ruuxadooda, sida Professor Yaxyo Galaato oo meel dheer ka soo eegi jiray, bal markuu hadda yimi intuu gudaha ka eego iyo tii barnaanka in la isku daro, oo bal waxaa naga khaldan in nolosheega aad baan u rajaynaynaa. Waana qaadanay kanada ah hooyada in marnaaska laga qariino, waa isku ogolaanaynaa iyadana inan la qariino. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in Puntland ay u gudbayso inay dood furan yeelato. Waxaan soo dhoweynayaa dadka dowladda qaybaheeda kala duwan. Dowladda ducan waa xukuumad iyo baarlamaan. Baarlamaanku ruuxadiisu waxa uu u yahay check and balance xukuumadda, wuxuuna ku leeyahay korjoogto, wuxuuna mudan yahay inay waxay ku khaldan yihiin ay ka qabtaan. Waxaanse aada u xoojinayaa doodaha naga dhexdhacayo in ay mar walba ku dhisnaadaan sharciga iyo dastuurka. Waxaan kaloo iyadana sheegi rabaa, dastuurka marka la leeyahay waa wax ka hadla mabaadii inta badan iyo wax cufan ama row ah oo waxa faahfaahaya waa shuruucda ay xukuumaduna xuriyaan, dadkuna xurin karaan, baarlamaankuna xurin karo, xeerna lagu soo saaro sida xeerkii hadda uu Maxamed Faarax ka sheegay oo dadka maaragtay baahiyaha qaarka qaba iyo sidii loo horumarin lahaa, oo aana xeerarkii hore Soomaalidu lahaan jiray runtii aan aada ugu jirjirin, oo haddana ay noqotay inay baahideedii soo korodhay oo ay muhiim tahay oo xaq ay gaar u leeyihiin. Waxaan marka mararka qaybtood u baahannahay xeerarka in si fiican loo akhriyo marka wax la naqdinayo ama wax la sheegayo, oo la ysku xiro qodobka dastuuriga ah iyo xeerarka ka dhambalmay ee faahfaahiyey inay isku xiranyihiin. Waxaan taa ula jeedaa dooda odhanaysa dowladda federaalku lacag markay usoo dirinayso Puntland say u siinaysaa. Waxaa la rabaa in la fiiriyo xeerka maaliyadda ee Soomaaliya iyo ka Puntland waxa ay ka qabaan. Marka intaas waa iga baraarujin in xeerarka marka la rabo in la doodo inay yihiin generic, wax isku xiran oo meelo badan daboolaya. Runtii waxaan aad uga garaabayaa culayska dadka Soomaaliyeed haysta meel kasta ay joogaan. Waxaan aad ugu dhaliilannahay dadka hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka qabtaan inay ku guul daraysan rabaan inay dadku waxay tabayaan ay soo bandhigaan, oo ah nidaam dowladood oo xasilan oo la isku dhacsiyay. Maxaa yeelay inay Puntland nidaam samaysato keligeed kaafi maaha. Waxaan rabaa nidaam dowladeed oo xasilan oo la isku dhacsiyay. Marka waxaa lagu jiraa geeddi socod
geedihii wuu dheeraado waan qirayaa soddon sano dadaalku waa socday oo dadku ma gacmaha ma laabneen, laakiin waxaan aada u qirayaa maanta meesha la joogo inay ka fiican tahay maalmo badan oo lasoo dhaafay oo ay adkayd dad fara badan oo asxaabo maanta halka jooga inay ku adkaan lahayd inay inta yimaadaan, ama dad saxaabo fara badan oo halka jooga ay ku adkaan lahayd inay degaano kala tagaan. taas waa ilaahay mahadiisa waana guulaha la gaaray. waan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo dadaalkii badan ku soo baxaysay. waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo dowladda federaalkana ka codsado. waxaa new york times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto qaarkiinay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca soomaaliya oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda dp world. qoraalkaas new york sida lagu yaqaano times waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taala. waxaan qirayaa oo ku kansoonahay inay warkaa ay sheegto u yahay war xaqiiqa ah. marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda soomaaliya in arintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. ma odhanayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiisa ay qabeen in falal badan oo xasiloonida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan puntland laga soo maleeyo oo wejiyo kaleeto iyo saarar kale loo gelinayo. marka waxaan aada u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go-aan dhaba uu ka soo baxo. taas waa cods. waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halka aan ka idhaahdo. waxaa baryahan aada baraha bulshada iyo dadka u haystay dowladda federaalka puntland hadday caawinayso maxaa loo diiday. waxaan rabaa inaan isdul taago. dowladda puntland waxay marar badan weliba xukuumadda iga horreysay ka codsatay dowladda federaalka mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha inay gacan ka siiso. waxaa ka mid ah dhismaha dowladda iyo shacabka reer puntland ay runtii u arkeen inuu istaraatiiji ahay isugu tageen oo ah dekedda ka socoto garacab oo dowladda soomaaliya aada looga codsaday inay dhiirigeliso gacanna ka siiso qoraallo saboorti garaynayana u qorto. ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu dhagax dhigo tago. waxaa laga waayay qoraalladii samaynayay inay recognition u hesho si maalgashayaashu ay u dareemaan inay dowladda gobolka taagan tahay. waxay dowladda federaalku si cad u diiday dekedda boosaaso oo ballaarin iyo mashruuc shirkadda dp world ay ka fulin lahayd inay siiso aqoonsi iyo inay ratification ku samayso maadaama ay tahay dowladdii federaalka ee soomaaliya aan xubinta ka ahay. haddana waxaa uu sii dheeraaday waxa ay new york times qorayso oo iyadana u baahan in dib loo eego. marka arrintaasna waxaan rabaa inaan meel yar ka iftiimiyo. waxaa kaloo cad oo xukuumaddii ugu horreysay warbixinteeda uga maqlay wasiirkii qorsheyntana maanta halka magaalada joogo siraxaaji faarax lacag mararka qaarkood inaan la helayo inaan la helin aba la garanayn oo marmar la yidhaahdo ha loo qoondeeyo soomaaliya infrastructurekeeda oo 800 milyan lagu qiyaasay oo muqdisho dowladda dhexe ay ku diyaarinaysay balaankaas in puntland loogu daray 2 million $800 million oo aan filayo marka wax la diyaarinayo inaaba la heli doonin. haddana aan aragba wax laga helayo waxay dhiseen, laakiin haddana waxay u baahnayd si mas-uuliyiinnimo ah in loo sameeyo. waxaa intaa barbar socota in aada shacabkeena iyo dhallinyaradeena loogu waarayo 100,000 to 150,000 oo ogtihiin waxa ay ka goyso dhismo ay iguna markaanti ka tegeen inay dad badan oo mas-uuliyiin waaweyn ay leeyihiin maxaa loo diidaya. waxa aan diidaynaa rabaa inaan cadeeyo. waxa aan diidaynaa waxa waa jabinta dastuurka. waxaan diidaynaa waxa weeye hurdhaqanka xeerarka maaliyadda ee dalka oo la hareer marayo. waxa aan diidaynaa waxa weeye in si cad
inta dhiman intii lasoo qabsaday waa lagu xamdimaqayaa soomaali inta dhiman oo ah waxa la yidhahdo physical federalismka si qeexan oo heshiis looga yahay oo aan nina nin ku eedaynin oo dalka sida loo qaybsanayo ama kheyraadkiisa ku jira ama deeqiisa imaanayna cadaada waxay puntland anuu maanta la hadlaya mas-uulka ugu sarreeya aan diyaar u nahay qaybta ugu badan walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ku jira inay qaataan si oo soo gamaan laakiin waxaan rabnaa waxa aan leenahay inay tahay wax suntan oo naqaan oo aan qorsheheenna ku darsanno qoraallada ku jira waxaan wax ku qaybinaynaa qoraalka qaran qorshaha qaran iyo kan goboleedyada runtii waa nasiib darro madaxda dowladdu inay saas qoraala soo saarto oo meel ay martay aanan garanayn meel ay ugu jirto qorshayaasha qaranka iyo qorshaha puntland lacagahan meesha ay ku bixinaan meelna ugu jirto marka runtii waxaan aad si naseexa ah u oran doonaa maadaama soomaali oo dhan maanta halka fadhido hal abuurkii uu joogo dadkii dadka hagi lahaa ay joogaan waxaan inaga codsanayaa waxa aad qoraysaan inay xaqiiqo ku dhisnaadaan dalalka burbura inta badan fictionka waa laga ilaaliyaa waxyaabaha malaawaalka waa laga ilaaliyaa dadka burbura waxaa lagu dhayaa runta waxaa lagu dhayaa in toos loo abbaaro hurgumada meesha ay ka jirto waxaa lagu dhayaa root cost in la abbaaro waxaa lagu dhayaa in wixii looga bixi lahaa si heshiis ah loo galo waxaan aada uga digayaa dhallinyarada soo kacday ee wax qoraysa inay aada wax uga qoraan hadday social sciencena ka qorayaan waxyaabo bulshada nafac leh sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa qoraalka xagga cilmiga ama sayniska ah inuu xoogu burto maxaa yeelay waxaa soo baxaya wixii dalkeenna badbaadin lahaa oo productionka ahaa inay dadkeenna u diyaarsanayn dadkeenni waxaa loo diyaariyay propaganda waa nasiib dar waxaan rabaa inaad muddada aad joogtaan aad arrintaa u eegtaan dadka markay degaan baa entertainment loo sameeya oo propaganda oo u baahan yihin qayb ka mid a psychologyga iyo sociologyga qoraya laakiin mar walba maaha bookfairka waxaa daba socda oo arrimaha culturka iyo dhaqanka iyo sugaanta iyo madadaaladan iyaduna ay socoto laakiin waxaan rabnaa marka wax la qorayo oo la doodayo inay ahaadaan doodo cilmi ah oo wax daaweynayo oo wax tilmaamayo maxaa puntland hadda ay qabanaysaa wixii hore marka laga soo tago dabcan maalmo dhowd waxaa qabsatay boosaaso jidkeedii baa wax la dhisi lahaa baa la joogay maanta waxaa magaalada garow ka baxay wafdi surveyor ah oo shirkadda ccc ec shirkad finays oo eregboorka boosta dhistay oo markii hadda aan safarkii nigeria ugu dambeeyey anoo jooga ay daadadka dhaceen oo infrastructurkii noogu muhiimsanaa oo waddada boosaaso iyo isku xirta garowba burbur badan uu buundooyin soo gaaray waxaan ku codsannay in ay naga caawiyaan oo si emergency ah ay buundooyinkaasi wixii ku aydhisaan waan uga mahad celinayaa inuu injineeradii maanta yimaadeen injineerro ka socda b h a iyo wasaaradda howlaha guud ay maanta ka amabaxeen magaalada garowe ilaa iyo buundooyinka qardha ka go-ay ay maanta joogaan birina ay joogi doonaan iyo saa dambe inta kale waxaan rajaynayaa sarveygaas markuu dhamaada sida ugu dhaqsaha badan inay fursadaas dadka walwal badan ku haysay inay halkaa ku qabsato waxaa ku baxaya waa malaayiin dollar oo qayb ka mid ah ay noogu deeqeen qaybna aan diyaar u nahay si tartiib tartiib inaan isaga keenno waxaa kaloo intaa dheer in waddada ay iyo garow isku xiri doonto ay bilaaban doonto waxaa sidoo kaleeto ilaahay mahadiisa dood dheer kadib in lagu guulaystay in waddadii garow iyo gaalkacyo isku xiraysay oo muddo badan caqalad ka jirtay iyadana inay dib u bilaaban doonto waxaan ka xumahay dadka haldoorka ah oo runtii nagu weyn oo runtii wax badan oo isxilqaama dalkan ka soo qabtay oo aan ogahay inay daacad yihiin oo aan qof u aqaano oo mararka qaarkood markuu qofka socialka aada uga shaqeeyo anigu markaan ka shaqayn jiro caadifaddu ay xoog badan tahay laakiin siyaasaddu waa caalam kale oo runtii anigaba igu cusub oo dhib badan oo aanan waxyaabaha meesha ku dhex jira aadan akhrin karin marka sadarka kore haddaa akhrisa
oo midku hoos ku jira akrin weyn qofkii kuu akrin lahaa macalinkii kaa sixilahaana aad diidtay horta waa dhibaato. Marka waxaan rajaynayaa dadka waxaa ka shaqeeya inay dowladdooda ku kalsoonaadaan. Waxa aan ka shaqaynayna waa waxa danta Puntland iyo danta Soomaaliya. Waxaan aad uga xumahay ragga akhyaarta oo qayb badan saaxiibaday tahay oo lagu xiray boosaaso, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo iyaguna aan rajaynaa inay ku kalsoonaadaan sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inaan ilaalino inay waajib nagu tahay oo qofkii la tuugo inta laga xaqiiqsanayo oo cidda xaqa u leh eedaynta dadbaa iskale, dadbaa dowladda u qaabilsan eedaynta, dadbaa u qaabilsan baaridda eeda, dadbaa u qaabilsan ka kungaarka eedaynta la soo eedayay. Dadka ka hor dhacaya waxaan moodaa intaa waxaan dhahnaa dalkii aan dhisno haddii wixii yaraa oo dhisnaa dal hala dhisa marka la dhahay daaraha hala dhisa maa dalalka waxaa lagu dhisaa waa sharciga, waxaa lagu dhisaa aqoonta, waxaa lagu dhisaa kala dambeynta. Marka haddii wixii dhismaha saxda ahaa in waddo la dhiso, waxaa ka muhiimsan in xeerka waddada la hormariyo. In guryo la dhiso, waxaa ka muhiimsan in lagu daro xeerarka naafada iyo arrimihii hadda laga sheekeeyay. Waxaan marka rajaynaynaa waxa aan dhisayno waa aasaaska, waa dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sharciga. Dadku waxooda iyagaa dhisan doona inta dhiman. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in meeshan waxaan rajaynayaa dhowaan Puntland inay hormuud u noqon doonto marka laga reebo Punt Somaliland oo dhowr doorasho ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu howlanahay inaan xoojino oo kobcino nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inaan soo saarno guddi cusub oo hogaamin doona nidaamka xisbiyada badan. Waxaan aad ugu rajo weynahay oo anigu hadday farsamada diidin aan aad u jeclaan lahaa sanadkan inta ka dhiban in xisbiya la arko Puntland iyadoo sharci ah. Waxaan aad u rajaynayaa sanadkan inta ka dhiban doorashooyin dowlada hoose in la arko. Anigu waa faray ciddii ku shaqo lahayd, laakiin ma dhihi karo way ku dhammayn karaan, maxaa yeelay mana ku dhammayn karaan, ma dhihi karo wixii technicaale inaan u diyo, laakiin siyaasadda dowladdu way caddahay. Waxaanse rajaynayaa haddii xataa ay sanadkan ku dhammaan waayaan, waxay ku darsadaan waa wax aad u yar. Ma dhici doonto sanadka ugu dambeysa inaan dhihi doono waa ka gaari weyn. Taas qosaayo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno aragti kala duwanaanta. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda ka shaqeyna. Afka kama dhahayno Puntland waa hooyo, laakiin waxaan ii sheegaynaa waa hooyadiin, waa ku soo yeelan kartaan, waa ku soo hiloobi kartaan, danaheedaa ku qabsan kartaan, sharankiinaa ku qabsan kartaan, danta Soomaaliyeed iyo midda gobolka oo dhan baad uga hadli kartaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay Puntland iyo Garoowe ay noqoto meel Soomaali isku ururisa. Qorsheheennu ma aha sida dadka qaarkiis oo mararka ayna xumaynayaa yidhaahdo Soomaali diid weeyo waxbay diidan yihiin in la qariino ma ogola, oo taa sax ma. Xadin badan baa nagu taalla, dhaawac badan baa naga soo gaara, haarihi waa muuqdaa. Laakiin haddana kama hadalno, waana sii dulqaadanaynaa, waana sii baadigooyaynaa Soomaali inay mid noqoto. Labada mabda oo Puntland ku aasaasan tahay waa midnimada iyo federaalizmka. Waxaan uga shaqaynaynaa si xaqiiq la'aan ilaa idankiis annagoo u marayno waddada dimuqraadiyadda. Waxaan aad inagu faraxsanahay inaan maanta in la wadaago kasoo qaybgalka. Waxaana halka insha allah si rasmi ah uu u baaqayaa in uu bandhig buugeedka sanaad ee Garoowe uu maanta si rasmi noogu furyahay.